هياي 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 دكانك قالي كوسماتكس كريمدو كلا قايه بدل قيميه واحتر في عنه كريمدا اصلي بيور كير ايا كوب نقضو يغا كوب كو قاداي كريمدا قصدودا يا قصدغودا دمان صفيا با كوديدا وريس خاصه كقاداي متانتيدا خديجه كريمدان في فايده ليهن كريمدان فايدوين بدن بي ليهن ادونكون وا لغا غتا وا عصري inaad ka aragtay meel kasta internetyada iyo adduunka dhan lagu soo qoray dumarku u fiicayeen haaray u fiicayeen waxay u fiicayeen madbadooga jiraayaan ee qurxinta dumarka way waa alaab caalami ah dadka markay aan marsanay waxyaal isbeddel weyn baan ku arkay aad iyo aad u fiican oo casri ah dukaanka qali cosmetics waxa aad ka heli kartaa dhammaanba kareemada iyo shampooyinka asli pure care oo ah kareemo casri ah oo dabiici ah oo loo isticmaalo siyaabo kala duwan sida kuwa soo celiya nuurka qofka kuwa finanka iyo haaraha biya kuwa jirka nafaqeeya iyo shampooyinka koreenka timaha qayb weyn ka qaata dhammaanba kareemada iyo shampooyinkan waa dabiici hadaa joogteyso iyo hadii aad iska dayso kareemadan waa isku mid mana lahan wax kiimika ah ama ba jirka dilaya hadaba wixii faahfaahin ah kala xiriir dukaanka qali cosmetics oo ku yaalla xaafadda Ringby ee magaalada Stockholm ama garaac taleefannadan hoos ku qoran hadaba gaar oo gaar dukaanka qali cosmetics iyo kareemadii iyo shampooyinkii asli pure care kembeni baahidi hawe بدم يا كمقنان هكمقنان هكمقنان اصلي بيور كير